السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مكر وين السلام يا سن تي في أمي دعاء قرنك الصومالية تونتي أنا وأحمد عيقا عبد السلام محمد رونتي مدافعينها هذا الكوكب الواقعي اللي تقالنك في الصومال سوقه رونتي ووه آدي آد أوفي عن ونسود بينا ونبقادينينا ونوكو إن شاء الله كوكب استاجينا runtii waa arin aad iyo aad u wanaagsan in lala dagaalamo dadka hantida dadweynaha musuqmaasuqa baaxadda weyn ee dalkeena baahsatay horumarka u diidan runtii in lala dagaalamo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dad kalena waxaan leenahay musuqmaasuqa iska daaya hantidii lagu aaminay oo kutubka nilgu dheeriyay marka inta alla ka cabsataan masuqa iska dhaafa masuqa iska dhaafa oo dadka daacad ugu adeega dalka waa dalkiini hana qiyaaminina ayaa leenahay insha allah. Kuwa masuqa wada ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ilaahay xaqa tuso oo xaqa waafajiyo oo cadaaladda inay ku dhaqmaan uu ilaahay tuso insha allah. Dowladda waxaan leenahay 1100 boqolkiiba boqol waxaan leenahay waan taageersanahay aad iyo aad u taageersanahay hambalyo hambalyo aan leenahay madaxweyne ilaahay kula garab galo hoosha aawadid ilaahay kula garab galo allah ku fudee ducaanku kuu ilaahay kaaga baryaynaa ilaahay ducaankaaga baryaynaa insha allah. Soomaali waxay ku kici weys waxaa waa musuq wacay iyo hunguri laba beri. Hunguri laba beri waxaa ka weyn sharafteena iyo umadnimadeena ka weyn. Wadan walba aad tagno waxaa lagu leeyahay in dadkiin luqaha luqada ku hadashin muslim waa tiin maxaanaga qaldan. Waxaanaga qaldan waxaa waa sistamka naga qaldan. Sistamka duu tooso shacabki dadku la tuusin karaa. Laakiin kuwa horta sistamka la soo toosiyo isla xisaabtan dhib ah imaado. Qof walba dowlad ka mid ahaa lala xisaabtamo in sharafta ka weyn sharafta ka weyn hunguri laba bir la qaato sharafta ka weyn. Haduu qof kacta oo mas-uulka yahay oo maanta lacag iyo waxyaabo badan oo kusoo gala doorashadiisa haduu maanta ibri oo ku xisaabtamo waxba maahan. Maanta ibri haduu ku xisaabtamo qurbootiga ilmihiis waxaa waaye ilmihiis waa baadiyo waayaan gumihiis yuu arkaa wadanka haduu ku nool yahayna cabsiyo ku noolaanaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye qof walba oo mas-uula inuu ka fikiro berito iyo nolol nolol wanaagsan oo beri oo xayaato leh oo wadankiisa ku noolaada si sharaf. Wadankan dad isu halgamay Soomaalida hore way fiicnaayeen dad isku xiran oo waxay ahaayeen dad walbo sistam walbo daacadna meel horumar uu gaaraa. Wadankeen waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta inay ka go-an tahay inuu ummadan si dhaba ugu shaqeeya inay ku xisaabtama maaha mushahar bille ah in waxaas ay ku xisaabtama inay ku xisaabtama sharafta iyo ummadan isku xirkeeda iyo wada shaqeyn dhaba inay dowladda la imaato isla xisaabtan dhaba wadanka markaas wuu kacaa wuu horumara kasoo qaada. Waxa ugu weyn oo na haysto waxaa waa jaahilnima kamid ah. Hadda wadankeen waxaa la soo gelinayaa dowladda inay waxyaabahaas ka qabateed wadankiin wacyigelin laga sameeyo beerahan inaan ka faa'iideysano in malaayigan dabiiciga inaan ka faa'iideysano waxyaaba badan wadanka jaanisya badan way buuxaan. Dowladdana waxyaabahaas ganacsatada tusi kartaa ganacsatada abdeed ka dhigi kartaa ganacsatada waxyaabaha hadda dhibka ka maraayan soo dhoofiska iyo wadanka kale inay sheer la noqdaan waxaa ugu dhow wadankooda kheyraadkooda inay maalgashtaan 2 sano 3 sano kobcin weyn intaasoo ummada la shaqaaleysii lahaa ganacsatada iyo shacabka hadday isku xirmaan ee dowladda maamulaysana wadanka amnigiisa uu toosi lahaa. Laakiin dowladda ma fahamsan wadanka qaabka lagu jiheey lahaa ma ahan in qori bis wadanka amniga la oga dhigaa in la dhaamaan in la kasbado shacabka in la kasbado ganacsatada inay dowladda meel walba sheer ku tahay ee dadkeeda wadato inay ganacsatada wadato inay dowladda iyada sistam leedahay inay hadaf leedahay inay meel u socoto dowladda oo manaha mushahar sugeysa iyo dowladda caalam tuugsanaysana dowlad maan dowladda wadankeeda ku xisaabtamayn dowlad maan wadamadan oo hadda kasoo qaad sida Turkiga camal hadda sarkaca fiican u sameeyey. Laakiin wadamo waxay ahaayeen xadaarad eh laakiin anaga afrikaan ahayn weligeena sistam dowladda oo dhab ma soo arkin. Dowladnimada ugu weynaa soo aragna Soomaalida xilliga hore waxaa waaye
barwaaqo wadankeen barwaaqo iska ahaa, hadda dhibt waa la jiray, dadka xoolihii iska ahaayeen, midigooda kale dad isdaacada waxbartana ma ahan. Marka haddana qabyaaladda waxaa loogu gudbi karo waxaa wadankeen baahida laga saaro, oo musuqi waxyaabahaas dhan waxaa loogu gudbi karo in dakhliga wadanka lagu xisaabtamo, oo wadanka khayraadkiisa la maareeyo, systemna dowladda la imaato, iyo jiheen iyo qorshooyin in ganacsatada la shirto, in wax cad ganacsato la dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa hawlwadeennada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Magacaygu waa Shaafici Dahir Cabdikariim. Waxaan bogaadinaynaa in lala dagaalamo musuqmaasuqa hareeyay waddankeenna. Aad baan u bogaadinaynaa tallaabada madaxweynuhu ku dhaqaaqay. Haddii ay dhabka tahay oo la hirgelinayo mataqaanaa la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana aniga aragti ahaanteeda ka aaminsanahay in aan lala dagaalami karin musuqmaasuqa ilaa iyo la sameeyahay adal xisaabtan ah oo qof kasta oo mas-uul ah ama shaqaale ama mataqaanaa meel dakhli ama canshuur ay kasoo xaroonayso mataqaanaa hay-ado la xisaabtan ay jiraan. Aniga waxaan aaminsanahay in aan wax laga qaban karo aysan jirin. Marka sidaas daraadeed waxaan anigu aragti adayda ku bogaadin lahaa ilaa waxaa lagula dagaalami karaa hay-ado la xisaabtan ah oo qof kasta iyo mataqaanaa wixii iskaanay iyo wixii loo diray iyo mataqaanaa dabagalkaas isjiro. Marka mataqaanaa aad baan u bogaadinaynaa shaqadaas wanaagsan ee madaxweynuhu ku dhawaaqay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Maxamed, joogo Itoobiya. Hawlwadeennada iyo dhammaan TV-ga qaranka waa idin salaamay. Salaan kadib, kaliifka madaxweynaha waxa ugu dhaliyay wuxuu dhahay in wadan walba waxaa dhisa dadkiisa, waa run. Wuxuu kaloo dhahay musuqmaasuqa la dagaalamaa. Wuxuu ka hadlay laba option oo muhiim ah. Marka waxaa u baahanahay dowladda inay fahanto weyiga ee Marileed, wadada ee Marileed. Dowladda wadada ee Marileed waxaa ka mid ah, ana ahaan waxaa soo jeedi lahaa wadanka inay ku xisaabtanto dadka ku nool iyo ganacsatada intaba. Dowladda waxaa laga rabaa jiheen inay maamusho ganacsatadeeda iyo shacabkeeda. Waxayna ku maamuli kartaa dowladda inay system la imaato, dekedda iyo cirboorka in system loo keeno. System haddii loo keeno waxaa waaye in ganacsatadana canshuuraha laga qaadaa, dowladdana dhaqaale fiican heli. Ganacsatada marka canshuur laga qaado, shay walba wadanka soo galaya dowladda sheer ay ku noqonay. Canshuuris meel walba ah. Shay walba waxay ku noqonay sheer ay ku noqonay lacag oo soo hanaanayso sintiyaal ah dowladda iyadoo bankiyada ku dhaceyso. Dowladdana waxaa loo baahan yahay haddii lacagtaas hesho inay shacabka dhalinyarada shaqo la-aanta wadanka socoto baahida inaa la dagaalamo. Adduunka waxaa koob lala dagaalamaa waa baahida. Dal baahanna cid rabta ma lahan. Marka dowladda ha fahanto dadkeega iyo ganacsadeeda ay ugu faa'iideysan lahayd, optionka koowaad. Optionka labaadna waxa waaye dhalinyarada haddii micnaha laga faa'iideysto shaqo abuur loo sameeyo oo ganacsatada oo system loo keeno. Ganacsato badan hadda waxaa jirto wadanka banaankiisa oo maalgashanayso lacag la fadhiyaan, laakiin fikradahi in dowladda waxaa loo baahan yahay inay ganacsatada abdiid ka dhigto, inay la shaqeyso. Ganacsatada waxay u baahan yihiin inuu sameyso kambaniga maanta oo liyaaco, mise khasaaro ku imaada dowladda inay garab siiso. Ganacsatada dowladda inay mas-uuliyadda qaado ee maamusho dadkeeda iyo ganacsatadeeda. Amnigana wax qeyb weyn ay ka qaadanaya, wadanka nadiifo. Qoor bis wadanka laguma sifeeyo, waxaa lagu sifeeyaa shacabka iyo dowladda iyo ganacsatada si la isku dhexgeliya. Hata intaas dowladda fahantay is dhexgalaanba wadanka amnigiisana waa toosaa, wadankeena barwaaqo ku noolaanina, qof walba Soomaalina sharaf iyo cizo ku noolaana, wadankiisu aamina in micnaha wax qabsi yaala. Sababtoo ah dadkeena waxaa waa dad hadda wax soo bartay ma ahan, dagaalla iyo waxyaaba badanaa saameeya. Waxbarashadeena ugu weyn waxaa waaye iskuula la aadaa, jaamacada lasoo dhameeyana, meelaa la fadhiisanaa, wax la qabto ma la yaqaan, sababtoo ah dowlad ma jirto. Laakiin ha noqoto dadkeena ha la fahansiiyo wax qabsiga dhabka, inuu wax qabsiga oo wadanka yaala, inuu micnaha sharafteena iyo waxaas ha la fahansiiyo. Mashruucyaha loo sameeyo wadanka dadka ha la aaminsiiyo, ha la fahansiiyo in shaqo laga helayo, in baahida looga baxayo.
waxyaabaha dadka mashruucyaha loo sameeyo oo dadkana halagu shaqeeyo oo dadkooda hal tus inay shaqo taalo. Dadka ma aaminsana, dadka haddana waxaa loogu daray dil iyo burbursi. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye in dowladda ay ku fikirin in 4,000 iyo 5,000 ay shaqaaleysiin, inay ku fikirto gobolka Banaadir wixii jooga dhamma inay shaqo siiso dhalinyaro. Ganacsatada dil isku geeyo, mashruucyo waaweyn la sameeyo waa la sameyn karaa. Hadda kasoo qaada hadda Soomaaliya waxyaabaha kheyraadka ku qani ku tahay waxaa kamid ah malaayga kamid ah. Malaayga haddii maanta warshad albaabo laga keeno oo la sajaleeyo kulun fresh Afrika la geeyo, aan ku xisaabtano Afrika in wadan walbo inaan sheer la noqono. Hadda waxaa nolkeena qaada nolkeena waxyaabo oo dadkeena dila iyo daroogo iyo waxyaabo dadka. Dowladda waxyaabahaas ka qabato xaggiis, wax ha kusoo bedelato, wax muhiim ah ha kusoo bedelato. Mideeda kalena ha la geeyo Afrika. Hadda wadamada hadda noo dhow diriska waxay noo keenaan qaad iyo waxyaabo badan. Ganacsi yar yar way jiraa, laakiin ha lagu fikiro wadamadan diriska inaan sheer la noqono oo ganacsi la sameyno, wadanka dakhligiisana la ballaariyo, ha lagu xisaabtamo.